رئيس الوزراء أبي أحمد وفدي وهو قايمين أيوه أيا دقدقا قيسية سودوين تساسوين لوغا داريميا مقالة دا حرقيسة يا عاصمة دا سومالي لان مدح دا إتوبيا أوي قانين كوكو دو جرنو باقصدي أيا وحا لو مدلانا إن لسي أنبقا دو هشيس كتاريخي قاه يدح مراي سومالي لان يو وطن كاسي دولة دا سومالي أنا وحا يقرشينا إسا وفدي قاسي سيدي أي سوهر تاقي لحيد ديارة دا سيدة أو إلا وريديادو أي شيغي يعني إنك تهيمد من التري waxana ku sugan magaalada Hargeysa wefti hordhac iyo gogol xaar u ah oo saraakiil ciidan iyo sidoo kale madax kale isugu jira waqtigan haadirka hadaba wadanka Soomaaliya Maysoor taagi kara weftiga uu hoggaaminayo Raysal Wasaare Abiy Ahmed ku soo wajahan Soomaaliland warbixintaynna ayaynu ku falqeynayna wefti taariikhiya ayaa ku soo wajahan Soomaaliland toddobaadka fudo ay nagu soo haya kaasi oo uu hoggaaminayo Raysal Wasaare Abiy Ahmed Hargeysa iyo Addis Ababa ayaana waxa ay yeesheen galaangal siyaasadeed oo firfircoon intii uu dhacay heshiiska taariikhiga ah ee Soomaaliland iyo Itoobiya dhexmaray. Ra'iisul Wasaare Abiy Ahmed ayaa safarkiisa ku xiriiray sida ila wareediyo sirdoon oo ay warbaahinta xogogaal helaysa xaqiijiyeen kii madaxweyne Biixi uu ku tagay magaalada Addis Ababa. Kaasi oo lagu kala saxeeyay heshiis taariikhi ah sida oo kalena caalamka hadalhayn weyn ka dhaliyay. Isku soo dhawaanshaha Soomaaliland iyo Itoobiya waxaa si weyn uga jahwareersan wadanka Soomaaliya oo masuuliyiinta iyo diblomaasiyiintiisu ay u xusul duubayaan. Tan iyo bishii koowaad koowdeedii sanadka 2024 sidii ay isu hortaagi lahaayeen heshiiska kan. Hase yeeshee waxa ay si cad u ogyihiin inaanay awood u lahayn is hortaaginta is-afkaraadka madaxweyne Biixi iyo Ra'iisul Wasaare Abiy Ahmed. waxaana ay gobolka iyo geeska ka bilaabeen is-xulufaysi siyaasadeed kaasi oo ay u arkayaan inuu wax uun ka taraayo rajadooda. madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ku sugan yahay wadanka Masar kaasi oo uu la saxeexday sida ila wareediyo hoose sheegayaan heshiis militari oo dhinaca difaaca ah maadaama Masar iyo Itoobiya xiisad iyo xurguf ku saabsan webiga Niilka ay u dhaxayso Soomaaliya iyo Djibouti ayaana waxa ay urursanayaan cid kasta oo ka soo horjeeda dawladda Itoobiya inkasta oo dhumasho dhabarku muuqdo ay tahay diblomaasiyadda siyaasadeed ee Ismaaciil Cumar Geelle maadaama uu Itoobiyana dana siyaasadeed oo ballaaran kale yahay sida oo kalena doonayo in aanay ka wareegin boqolkiiba 80 oo ay kala soo degto adeegyada ay u baahan tahay maadaama aanay Itoobiya bad lahayn hase yeeshee dhulgariir waxa ku noqday heshiiska taariikhiga ah ee Soomaaliland ay badda kaga kireynayso Itoobiya iyo sida oo kale fariisinka military waxaa base ka kaga sii darnaa Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud markii Itoobiya iyo Soomaaliland ay ku heshiiyeen aqoonsiga taasi oo wadamo badanina ay kacdoonkaasi qayb ka yihiin labadan mas'uul ayaana waxa ay u arkeen halis siyaasadeed oo soo wajahday Soomaaliya iyo Djibouti taasi oo aanay ka sii tamarinayn haddii ay Soomaaliland aqoonsi caalami ah hesho iyadoo ay caqabadahaasi jiraan ayaa Soomaaliland iyo Itoobiya hore u sii wateen horumarkooda kuwaasi oo la filayo Ra'iisul Wasaare Abiy Ahmed iyo wefdi ballaadhan oo uu hoggaaminaya inay magaalada Hargeysa iman doonaan maalmaha fooda inagu soo haya weftiga kan oo baaqsaday toddobaadkan aynu ku guda jirno kadib markii uu Ra'iisul Wasaaruhu wadanka Uganda ku tegay safar hase yeeshee dhaqdhaqaaqa iyo soo dhaweynta safarka Ra'iisul Wasaare Abiy Ahmed oo diyaarad military ku iman doona Soomaaliland ayaa si weyn looga dareemayaa magaalada Hargeysa halkaasina waxa ku sugan wefti ballaaran oo isugu jira taliyaha militariga taliyaha sirdoonka iyo sida oo kale xubno kale oo ka tirsan dawladda Itoobiya mas'uuliyiinta ugu sarreysa Soomaaliya ayaana awooddeedii isugu soo ururisay in ay diyaaradaha hawada ka celiso hase yeeshee waqtigan xaadirka ah ayaa xal arrintaasi soo gabagabeeyay ay Soomaaliland gacanta ku haysa wefdiga Ra'iisul Wasaare Abiy Ahmed ayaa ila wareediyada waxa ay sheegayaan inuu sii anbaqaadi doono heshiiskii taariikhiga ahaa ee ay wada galeen madaxweyne Biixi waxana uu tagi doonaa goobta dawladda Itoobiya laga kireeyay sida oo kalena waxa uu soo mari doonaa marsada marinbiyoodka muhiimka ah ku taala ee Berbere taasi oo ay Itoobiya si rasmi ah u isticmaali doonto 80% mustaqbalka wefdigan ayaanay Soomaaliya awood u lahayn ay ku celiso sida oo kalena malaha awood kale oo ay wax kaga bedesho heshiiska is-afkarad ee Soomaaliland iyo Itoobiya hase yeeshee waxay ku hawlan tahay is-xulufaysi siyaasadeed oo geeska ah kaasi oo aan waxba ka qaban karin hadafka ay leedahay